wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo waxay soo gaadheen isla markaana si ballaaran galabta loogu soo dhaweeyay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxaana wasiirka iyo wafdigiisa duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortagay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag madax dhaqameed haweeney dadweyne kale oo aad u tiro badan waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay sidoo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed iyo Axmed Ciise Cabdi oo kamid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka daba waxa weeye iminka waxaan nasiib inoo ah inuu halkan u yimi oo ay u yimaadeen madaxda kale iyo wasiirkuba ay u yimaadeen bal wasaaradii waxbarashada iyo waxbarashadeedii dhinacii jaamacadaha dhinacii dugsiyada hoose dhinacii sekondariyada dhammaan wixii ka socday ee waxbarasho tayadooda iyo halka ay wax marayaan inuu u kuur galo oo soo eego indhihiisa ku soo arko ilaa maantana intii aanu maraynay intii aanu ka gaadhaynay inkastoo jimco ahayd waxa weeye waa soo wada maray aad baanu u soo dhawaynaynaa soo dhaweeyayaashuna waa mahad annagoo bahdii waxbarashada wasiir ku soo dhawow gobolkii awowayaasha ku soo dhawow gobolkaagii adigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada baanu kugu soo dhaweynaynaa waxa iyaguna halkaasi ka hadlay kelmado soo dhaweynayna ka yidhi barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaas iyo madax dhaqameedka halkaasi ku sugnaa mudane wasiir waxa maanta noo sharaf ah aanu kugu soo dhaweynayno gobolkii Sanaag gaar ahaan degmadii Ceerigaabo aniga oo ku hadlaya afkii degmada Ceerigaabo waxaan ku leenahay wasiir soo dhawow adiga iyo waftigaaga sharafta leh aad la socotaaba soo dhawaada wasiir waxa weeye gobolka Sanaag waan kugu soo dhaweynaynaa ruanti gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa socodkaaga aad soo socotayna waanu la soconay waana taagnay meesha ilaa maanta halkaas dadkaas ku taagnaan Ceerigaabo dhan waad aragtaa haday salaadiin tahay roobku waa ku helay dalku waa barwaaqo waxaad la kulantay barwaaqo jaamacadii oo laga qalin jibinayo qaarkood waxbarashada aad baan ugu baahannahay waa ku soo dhaweynaa gobolkaaga waa timi wixii wara oo ka wada hadlaynaa mudane Cismaan Jaamac Aadan waxaanu aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa isagii waftigiisa muxuu ahaa gobolka soo galay hawlaha muxuu ahaa waxbarashada muxuu ahaa isagoo daba socda aad baan ugu soo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay waxaan leenahay wasiir soo dhow adiga waftigaaguba halkan wasiirkii waxbarashada waxaan ugu leenahay ku soo dhawow gobolkii Sanaag degmada Ceerigaabo ahlan wasahlan markuu ku soo dhawo wasiir shalaan ka bacdi waxaan halka ku soo dhaweynaynaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska soo dhawoobaan gobolka Sanaag baan ku soo dhaweynaynaa si laxaad baan ugu soo dhaweynaynaa ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkan uu ku yimi gobolka Sanaag aad baa ii sharafteen ilaahay haydin sharifo waan idinka gudoomay soo dhaweynta ay soo dhaweyseen Ceerigaabo dhamme ay soo dhaweynayaan 3 bilood ka hor waxaanu ka bilownay shirar magaalada Boorama la yiraahdo laga hadlayo waxbarashada 3 bilood dambana waxaanu burcaanu shalay iyo dooraad ku qabanay waxa la gudoomiyay in waxbarashada wadanka sare loo qaado madaxweynaha wadanku wuxuu aad iyo aad u danaynayaa in waxbarashada dawliga ah iyo tagaarka ahba ee wadanka sare loo qaado sababta caynkaas ayaanu ku soconnaa in aanu eegno waxbarashada wadanku si ay tahay meel walba la tago gobol walba la tago la dhigo qorshayaal lagaga hadlayo waxbarashada Sheekh Ahmed Universal TV Ceerigaabo.